kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan waxaana idinku soo dhoweynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta barnaamijyadu iskuma jiraan toddobaadyaduna kala duwane martida caawa waan hubaa markaad aragtaan inaad aad iyo aad uga helaysaan isla mar ahaantaasina horta kii qosolahaa aad si fiican caawa uga dhabi doontaan barnaamijka waxaa marti noogu ah rashiid nuur jaamac oo aad iyo aad caan ugu ah dhanka qosolka iyo mujaajilada haddaabaad mooddaa in qosolku iga soo socday bal xoogaa ilaahda deji xaaladda waa kugu soo dhoweynayaa barnaamijka istuudiyihii home cable t v ee magaalada hargeysa soo dhowo marka hore ayb asalaamintiin waxaan maxaan ka salaamayaa shacabka somaliland iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan xaggan maanta aniga ay tahay kulankaygii ugu horreeyey aan hargeysa lugta soo saaray sida cajaayibka leh aniga laysoo martiqaabay sida laysoo dhaweeyey hotelka la dejiyey intaasoo dhanba waan la dhacay hargeysana xoog baan u salaamayaa aad iyo aad umahadsanta anigaygani waxaan ka mid ahay dadka markaad sidaa u arka muuqaaladaada xataa adoon hadlin qosolka sii bilaaba waxaan islahaa un goormaad ugu tegi jabuuti laakiin waa ilaahay mahadiyey haddii aad hargeysa markaa noogu timi oo aad shacabkii soo hor istaagtay bal ka waran safarkaagu mid dareen noocee xambaarsan buu ahaa bay safarkayga horta ta ugu horeysa anigoo hargeysa ay waddan ii dhowo jaarkayga tahay oo xoog layga sii cabsiin jiray dadka ay badankay dhahayeen hargeysawida waad caydaaway kuu dhammaan markaad halkaa tagtid ilaa intii aan diyaaradda la soo socday waxay noqotay inaan kulba dadka kursiga anaag fadhiistoon weydiiyo qolamaatii aan iskeer waraysto markay dadka iga jawaabanaya yidhahdeen ciida galaana ana dhoqa galaana waa iska sasabanayay maxaa waxaa iga dhadhacsanaan haddii aad diyaaradda ka dhaadhacdo oo lagu xagto saa qolada kugu dhowo u sheegatay marka dama ku labad iska tahay hargeysa dad free tahay oo laisdoondoonin oo laisrabishan dad iska wada mashquulsanan yihiin si fiicanna shacabkooga waan uga helay waa markii ugu horreysay aan hargeysa aan la kulmo aan arkaba xoog baan isku baranay waxaan doonayaa inta rabadaantu ayna gaadhin inaan barnaamij qurux badan aan ugu soo diyaariyo hoteelada hoteel ka midana aan ugu dhigi doono xaflad xoogu qurux badan waxaa la sheegay dadka qosolka jecel oo keliya maayo xataa dadka qaar ee qosolkaba jeclayna markay ku arkaan inuu qosolku ka yimaado sheekooyinkaagaasi markaa darteed halkanina caawis hor fadhinaa dabcan adiga iyo dadka mar dhownaa ee kolba sheekaynu usoo qaban doonaa waan igiiri caawa dhanka qosolka waanu idinkaayn haqabtiri doonaa bal waxaan jeclaan lahaa rashiid waa kuma markaan leeya rashiid waa kuma taariikhdaada oo kooban macna samayn mayso taariikhda haddaad sheegto dee wiil dhalinyaro abaad tahay waqtigun baanad sheegay inaad laakiin halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad kusoo barbaartay aniga horta waxaan ku dhashay jabuuti intaasanan ku lekaaday welina dalkayga jabuuti meel ugamaan dhaqaaqin horta waan salaamayaa waddankayga jabuuti madaxweynahayga iyo ooridiisa xalaasha anigoo xaggana doonaya inaan maanta shacabka hargeysa aan uga sheekeeyo taariikh nololmeedkayga anigoo iska aduu shaqaanan ahayn ayay adeecaddeenu barnaamijyo fiican inoo soo bandhigtay adeecadda markay waxay xilkay nagu soo dhiibtay wiil yar isna aad u dhalinyar nuur cali cabdi faarax la yidhaahdo waana ninkii igu soo dhiirigeliyey waa ninkii halkan maanta aan joogay soo gaadhsiiyey isaga iyo waalidiintiisana xoog baan u salaamayaa waataay waxaan rajaynaya isagoo inuu kaa guddoomi doono intii aanad masraxyada soo istaaginee sheekooyinkaaga aad loo baran ma dareensanayd inay qosolkani kugu jiro iyo sheekadan iyo hibadan ilaahay ku siiyey may taas horta waan dareemay laakiin ismaan lahayn weli shaashad baad hor joogsan doontaa amba t v baad kasoo bixi doontaa ma waxaan aaminsanaa asxaabtay inay markaali markii aan anigu afkaanka la qaado sideed kun oo qof soo jeedkayga fadhi inuu nina uu hamaasanaysa la yooda eegay waa jin aabiye cuna jawaab kale lama celin jirin bas taasaan ogahay waa tahay markan adiga iyo sheekooyinkii dadkaanu kala baxaya ee rashiid unbaa lagu yaqaanaa laakiin aana isya badanoo qosolka kuugu baxaa jira waran shoodhahaygii shoodhahaygii ba dadka igu odayaa dadaan magacayga iyo magaca waalidkiiba garanin baa jira islaama duqu waaweyn ana waa ka ki yaraa shoodhahaygii ila markaan dariiqa maray xataa dadaa intaa ii garanin baa jira magacayga waa tahay waxaynu soo qabanaynaa qosolka iyo sheekooyinka kuwii ugu dambeeyey bal sheekadii odayga iyo islaanta isqabay iyo wacdarihii kala gaaday waa tahay sheekooyinka cusub aan hargeysa ugu talagalay waxay weeyaan waa dadka xaaska isqaba ee mar walba adyada badan leh buuqa badan leh markaa waxaa jiraysay islaam yaroo aduu iska dhegala iyo oday carabla way isqabeenu markaa islaantan dhegalaha ayaa buuq iyo qayli iyo dagaal iyo adyad badneed markay subaxii caafada ay tegayso caafada jaarka daaqada la sii ooday dukaanka ay tagto xoog bal iska birinaya gaas way diriri jirtay islaantu macnaha gaaska intan yara iga dhiman waa la iska buuxin jiray
buuq iyo dagaal adiga markay geysato odayaguna u jeclaa oo hore xarar jiray isaeela jaajuru soo qabay saasul bale sadaxaya isaeela labada oo dagaal xagga si wada qayb gali jireen habeenka markay taa ayaa la isku duugayeen isku horay mu jireen aseeli xaatu lu tacay buu ka yidhaahda markay laga tiraahda asaanta buraanta qabso waxay uma jeedaa islaanta buraacandadu haddaan gacan ku dhigo haddaan ma sabo kala jiri waayo markaa isma macnaynayaa walaal islaanta maagtayse saasuubu sidaa u soo tuulo sidaa ula seexle aagtar bis gadhigi jira saatiisa marka qisadan jadiidka lagu lahayo kuwaasa ka mid a ay shicibka reer geysay ku istaraaxi doonaan hadduu la yidhaaho allaila cajiib anigii waaba sii qoslay waxaan filayaa in badan oo dadkana daawanaysa kamid inta nasiibka u heshee markaa magaaladaanen hargeysa joogta inay si fiican markaa uga bogan doonaan sheekooyinkaas iyo weliba kuwo kale oo aada iyo aada u macaan bal dhankan iyo waxaan soo noqonayaa dhanka waraysiga inta badan sheekooyinku waa qaar qosol leh ma fikrado adiga unkaa yimaadaa mise dadka qaar baa iyaga qudhooda kugu beeriyo ku dhahdaa leedahayna fikrad sheeko laga sameeyan yahay meel horta adu midda qudhaan aaminsan yahay abwaan baa sameeya markaa heesaha uu fanaanku soo baxayo aniguna bilnasiib wuxuu ilaahay haybadii siiyey inay maskaxdeedu abwaan ay noqoto bulshada aan la fadhiyo anigoona tv waxban aan ka duuban anigoona waxba aan radio amba record aan ka duuban inaan madaxaygan kaga duubo sidii cajilka aniga ayaa samaysanaya anigaa isku dabariday anigaa xawaashinay markaasaa shicibka loo hor yimaadaa haddayna in yar qosol ay ka dhiman tahay caafaqay baan kula noqdaa markaasaan dib adoon keligii say wax jimni la joogaa la ii sheekeynayaan ayaan dib isugu dabarid markaasaa sheeko qurux badan ka soo qaadaa sheekooyinka kale cusub ee kolleyba hargeysaan ugu soo bandhigi doona waxay noqon doontaa sida tan aan ku arkay masaakiintan dadka dariiqa iska taagan inay xataa yihiin marmar ay dhici karaysa inay annaga naga maalqamaysan yihiin qaar baad dhihi karaysaa boqolkan dollar ii sarif taasay tahay cod macaanida ay kaaga qaadeen inay ku helayaan ay tahay situu aan jabuuti ku garanayay baskii stopta iska joogsan jirtay walaalo inanka garanka casle boqol firanada haysiid bal iidaya baskii adanbaad keliga khashifan tahay waxaa lin xii oo dhan baa saa kuu soo wada eegay adigii boqolkaina boqolkaa ka dambeyna allahu aclam adoo caanaad bixinaysaa aku qaban aad siin boqol marka kuwaasoo kale ayaan la kulmaa magaalada hargeysa aan ka arkay jabuutina ay jiraan barnaamijyada aan lagu wada diyaarinay waxay noqon doontaa kolleyba kuwa ay xoog la dhici doonaan oo kale markay ku yimaadaan ee adiguna aanad lacagtii faranka aad garanaysa somalilantan aanad kala garayn maxay idin kala qabsaday iyo kuwa anigu horta hargeysa waan isdhiibo waxaan arkay inay dad wada fiican yihiin kolleyba markhaati baan ka haysanayaa waayo hotelkii aan gelay iminka kuma soo hoyan garanaya haddii aan keliga dhaqaaqo de kuwan bay kala tootoosin aqaana lacagti ma soo saaraa markii si inamaa asxaab aan garanay la socdaan aan waxna celi abaanagoos hal baagiyaana kuma goynaysan bigiinaas ma kala garanayo bis marka waxay ku qastay inaan shilimaadkiina isiskaga ururiyo dollarkii kolba diiba u sarifo oon kolba wax ku iibsado waan gartay wallahi waxba ahayn adiga iyo qolyahaasi markaa idin soo kala maray weli sidaad aragteen dabcan waa qof ilaahay haybadu siiyey oo markaa hibo u leh in uu cid kasta ka qoslin karo had iyo jeer malaha waaba ku dhifo laguma arko dunida siba soomaalida oo kale dee masrax baynu naqaanay iyo koox soo istaagta laakiin adduunkaba waa qof qof baa la arkaa hal qof oo keligii intuu dadka soo hor istaago ka qoslin kara aad baan kugu hambalyeynana dabcan waa hibo ma rajaynaysaa masraxyo kale inaad tagto oo aad intaa kasii ballaaliso oo aad kusoo samayso qosolka anigu maanta waxaan jecelahay in meel kasta ay soomaalidu ay degan yihiin amba ay joogaan inaan iyaka khaasaan anigu lafahaanteeda ugu tago ilaa soomaali oo dhan keliga ima wada iman karaysee waa inaan aniga ka fudud kolba meesha ay joogaan ugu tago inaan xaflado qurux badan ugu dhigo si aan shacabkayga iyo soomaalida oo dhan ba aan u raalli geliyo kolleyba qisado badan baan u hayaa xaggan markaan imido waxaa laiga sheekeeyay inuu tahriibka ku badan yahay dhallinyartii reer boorab hadday tahay dhallinyarti reer geesa hadday tahay kalluunku inuu badaha ku dhameeyey marka waxaa leeyahay ciidin iyo barwaaqadii inaan ka helay ba inaad iska joogtiin baan fariin ugu sheegi lahaa sheekana aan ugu diyaarin doono tahriibka ay kaga xanaaqi doonaan oo xoogna u qosol badan kuwaasna waan u diyaariyay waan u wadaa waan u diyaariyay inta badan oo imikadan waxaad eegi karaysaa stuudiyaha hal qof oo shaqo kale qabanaya ma jiro kor ilaa hoos waa lagu soo wada hortaagan yahay dadkii oo dhan halkan isugu yimaada lagu daawanaya intaana waxaa la rabaa in qosolkaaga ay dhagaystaan mararka qaar adigu wax makaa qosliya aniga khaasatan anigu waxaan qurhan ku qaslay waxa weyaan markaan arko qof wajahadeeda taagan qof weyn oo maradu ka dhacayso wax duuf ka socdo
dad waaweyn horteeda oo markan arko aniga ma dib u qasla ilaa ay ka dhigantaa naga aamiyo way ka dhigantaa de maxay iga soo doonteen iyaga ay yimidee marka dadkaas aanu iga qasli ma ahe anigu sheekaan sabab dib u ilaa ugu qasli ma ahe iyaga dib ugu qasla anigu waa yaa ka fanka iyo heesaha la dhageysto waxaan filayaa inaad dhageysato sidoo kale meedan doon ayaa kare aniga qosliyay adrina hees qaado is lagala leeyadbo ana wuu jeedinba nuur balan barki saaysta leeyaa aniga qosalka leeyda shacabkayna wixii fanaanida waa ku soo dhaweeyay si fiican heeso go si wadaan waan gartay adiga waxa la leeyahay anaga hadda rajibtinaa marka fanaaninta hargeysa la soo qaado wax dhalinyaro xoog garan waxa jira oo mursal iyo qadar salimo labadaba xoog balu salaamaya iyo fanaanintii ka waayay hargeysa kale boon xirsiyo qaar badan bay niqa soo ne ma garan karay anaga hadda rajibtinaa wixii cusub ma la soconaa dhanka kale ee sheekooyinka haddaad mid yar iyadana nooga sii xadi karto sheekooyinka cusub ee jadiidka kuwa cusub ee jadiidkan meesha aan ugu diyaarinay shacabkayga waxa weeye kuwa kale kala badan si nin waalan oo kale ninkan waalan dariiqa uu marayo waa laga kala dareera ilmaha yara ubadka 8 bilood aad u arko madax uu salaaxaa adeero jaajuur weyn muqaabal uu saaraa ninka calwaalba la yidhaahdaa magaalada waxa dariiqa maray oo ayaga baaskiil culiyaanka ku socda markuu Cali arkay sala joogsada alba Cali jagac islaama jaarkii Cali arkayna laan gala arkay way uu roonaaday odagii malaayko leeyahay oo ay Cali ka arrin faraaro kacay leeyahay odagii malaayko uu roonaaday wal xaafki Ilaahay uu soo celiyay waxa wax laga yaacay dalinkaas wuxuu la kulmi doonaa meel aduu bulsho weyn ay wada joogto taasina qasab aad diyaar u sii wada dhameeyay kulay dadku hadal talaana waan maqalay tikolo jidid ka hel hargeysan taas uu hayaa u khabi waan gartay marka tagtay jabuuti ku noqoto sheekooyin badan waxa filayaa inaad magaalada hargeysa ku dheedo aad ka noorta hargeysa beelma ho hargeysa uma baahna ilaa uu soo xiji sagaal kun oo sheekan isla imkan ka haya oo argisa ku saabsan jumuta la tagi doono laakiin waa iska dardaarmay arko leeb ku yaafniga helay caaye maari fasaxdan anagu british ma la soco aba inda ku cun waxa cabsu si garan mayne anaga ma la xalan leeyo gp bana anaga la qof wala soco iyo ka mooro fiidisayba barka rabbi laashin ma leega cabsiin oo leega laha waa lagu dili waa lagu dakhdakhri maashu waxaan arkay in meel la siibtay tahay ninna nin doondoonin ninna nin wuxuu lahayn dambarka hore iga dhigay meel la googooyo la iskalayo ar saab baan dhaaf cun anaga oo la siibtay loo dal marmal leh waxaan dhaqa cala qambal gudi la ala war dhaqaajni oo umbal yeer shaqada la soo gabagabeeyo iyaga la wada siiyo alxamdulillah sheekooyin badan ayaa haya kulli waxa qaadan doona inta aan joogo ee waxaan jecelahay in dalka hargeysa ilaa iyo inta rabdaanka hadii suurtagalayso inaan iska deganaado oo la qabowga xagga aan iska nugo dowladoodu iyo shicibkoodu waxaan jecelahay inay xoog iigu soo dhaweeyaan insha Allah anagu nasaso kala runtii rajaynaynaa qof magac qodoba tahay dadka ee afka soomaaliga ku hadlo oo dhalode sheekooyinkiisa aad u jecelin sheekooyinkaadi hore kuwi kuugu saamaynta badnaa ee aad dadku u hadal haya haddaad mid ka mid a noo soo qabato kuwa sheekooyinkayga ugu horreeyay ahaayeen horta waxaan ku soo caan baxay ahayd tan saddexda rag ee alaboorka ay dhoofayaan ninka xamraawiga ninka waariyaga waa tii dadku badankay igu wada qaniineen oo mar walba meesha ka soo warbaxo arkaale waaba dayn laaday waariyaga shaqaasna dhigatay soo ma wallaahi haddii lagu qabto haddaad shahiidi weydid waad googoy degdeg baa lagu jarjari halkaasaad ku baktiyaa baydhaqa ma jirto waxaas xataa dadka reer hargeysa waxaan badankan ka warhayaa inay telefoon intay la soo hadlaan dumar iyo rag asxaab aan ku noqonay bis wali aan is arag lambarkayga soo hela waxay qurayga codsan jireen farxaan duqadle see baad u samaysa in bay goran jireen haa qisada farxaan duqadle keeneen khaasatan waliba haweenka markaasaan dib u su'aal jiro koran jireen maxay qisadan igu cajabiso macal duseer kanadiyaan iska dhigo yurubtu ka yimido balaabalaayado qisadan cajabisay marka waxaan ka dhex akhristay inay dumarku xiseen ninka dibadda ka yimaada aynan dan u lahayn kan wadanka ka dhex shaqeeya waayo waxay doonaan ku neesh ku soo dacay oo ayiba cadaalad sanad kusoo xidhay kaasaa mulaafacaad la kuleen halkan kale maxaa ku falay waa xayraano baal xuna saqa jaamada layna wataay saasay ku diidaan badanka faldaan bal aan buqad
taasan dadka ka dareemo wallahi aad iyo aad la run arko waxa ay yiraahdeen ba macalkin jubuuti iyo aan ba hargeysa jooga oo mid xayiraan oo hanfiyo kuleeliyo goob uu soo arkay laakiin la keenay ila furri satnaad aad maad arag way cabaariyu leeyahay ingiriis uu ka yimido macal ayro cadan waran jiray ma koos loran jiray kaasan imka hayaade oo saaxiibku kula soo caafimaad ma garanaysaa sidaas doon doona marka kala ma la faacayaan loo dhalaa kan wada kooga shaqeeye hanfiga la arkay qofalba qofka u dhow ma laha waru waxa rajaynayaa kulli hablabada bayna soo fadhiyay ugu dhowdo sheekadii saddexda ee qof ee tagay oo sheekada markaa haddii loogu ciliso shacabkana daawada marhaba sheekada iyadoo dhameystiran aniga shacabka xayirgeysa xagan dib ugu soo celinay uga sheekeyn doona waa saddex rag oo dhoof u ahay wadankoogana xaaraan ay ka noqoto diiday mar walba waxa ku fikiri jinaysay yar ugu tagi lahayeen يورب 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 صدح ذوبا صدح جربة على بوركا مصر لقد حقبته مصر تقدر كي جوستن واحد جعلان إنه كده حقلان حقا فرنسيسك رجل مصر بقى وقبته أي بقى وقدرة ولا حق ولا قبته كل رجوتي ولا عوان دوا لا قافلة أبي على إنه وقدرة سيس قل عنجري ما قال ديارة دي بالله سكبر كل ما لا سمع قرن أي نيجي جبسا يصاب وفر ليا حمراوي حاجة مكفر ليا نيجي كل وري حاجة مكفر ليا والله سكوا الفكرة إن من قرش والله سكوا وطلع سجيجنيا كي جب ساق ساق دارن تبال كي ترتر أم بقبلي كير كان أمبرجر وولدي كتير مكتر مع الشراب مع بس أنا كوكيهم تحب أنا بس ما في قلنا بأركي لقي وقليهم كعنا نكيا حمراء ويبان حي أبو أبو أبوه أنا هذا ملقى مع نمر عنا مكمل كي حمراء ويجي واه اللي قصتي سواريه جي مصاب وسياق يهو ومن اللي بيري بان حلا بوت كي بالخي بوي دجين انا يمكن دجين اي ديب بالخي ولا سوى دلالعي سد حلو على شعر صلاح دار دعيس هاي قال انت هيران ابوت بو شو قال ده ديارة دي لقال في مسيقى مركز فرسيس قال اقعد عليه قال انت اللي قو فاروف مع صورتك وقو قو ايهن قد بس وقت فلا كان ورغديني بلق لي لكيك لو جبسه سنسقيا مش كسر العيا انا رجل حفا اسم فاميلا وانتم لحق الانجو او قبل ان قبل خمس كشك ما هو مخبا ام بكير قال ما هو مخبا لقي مغلا وقبتون ولا يرد جوجيوم حمراوي اسمه حريف كيو كحيقا دور لي ميا مسعر لي واي دور لي ميا مسعر لي واي ابوي انت لانجو كسماي ميا ام بكير هنا كسماي حق سوجو كسماي الوالا قبت دواريه قبا الى لفضل واخوالا قبتنا لك عصب وكاله هيا المدح يدوري انا لله وانا لا نجعل انا حالك الان جوه من قبل خي سناك بقى مخبيا قال ما سيقول لي سناك مغلى قال في ما نحي والرجل محيك والله يا انا غير ما هش احلي ولا سعتنا على البيت فيها كذا كنت ضوخي اللي عرفنا هل تفانا مجرو واربعنا كويدين وريا خير عادي ابا انا حالك الان جوه من قبل خي بقول لها ما مسوي سناك صدح يا ربي الله وقفت ilaa ala barka farsiiska aanu wali maan tagin waxaan maqlay meel dadka lagu garaacay inay jirto wixii bila waraaqda maqsiga lagu tumay oo maqsin muraayada kuraasiir basaa ugu fadhiya qofka la tumay sheedaa ba ka daawanaya ragal la suun ba la dhacaya xamraawgin ba lagu horgashado hay waraaqda ay keen xamraawgin ba yara fikre sadka wariya marba nafta baxday waxa ku adleysiin ma kasaayo ma ka bilaaw dagtan ba lagu jiiday xamraawgi orad mis qaad mis xaqa kala musaad u bax مراحب مسوي قفصه ابوي شنطه جايه ما عم يوجد مراحب ايغا ناقص انا حق ما توغيا لا حول ولا قوه الا بالله لبدي كنا مراد لك دخ داول يا انا لك معارا قدار فوق كره وكل كي رجبت كي وري يجي من حسين افكر سوق ابا يا عرض حل حال الى بيرو سامع الاسكول تاعي ده حمراء على صوص صار فرب مال ولا دغ ابو ابو شغله مياه وتانا ساي جبن منولي محب هاي دقائق أبو أبو هذا كواي حمراه تايا حمراه كي جب ساق يسكت فيه صار في السو نخلع نقول قرار نقول دعي يسكت فيه كي حمراه بيب ملحه الصراحة يا ده لبلا سوق التاج السوق اللي حكوا حيا وهاي رجوتي قال كنا ساقم بس كدورت إلا كان خلاص يجب صل بلاوي كي لا يا مابايو خير عدنا يا حمراه كنا دل على حلس أنا يا قول ما نقوله ده قبل كسناك ما كيم دو طريان هاي سنيتو كوحد بس هيدا بيعي مرتا صد بلابك داعي بكا كا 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 وجهاد اسم جيب سنين او داو عيني دو بكسنين وجهاد اللي يعيني خير عديو انا جوك جيدان نوع افتح يلو ابا انا اخوان الا كي جو سيب وسيجب سنو سيبا غيب وانا حمراه هو صراحي تهيبنكي هليه هما انكي كلم بالله يعني تواف ينسي ادو خانوريا عم بلغير الجزاوي واف يواريه جنو
وإلى أحد يستمسون أنني أرتقي اللغرية تقول لك أنا أقول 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 لك ولا أقول لك أنا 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 أقول الله هلو محيا دار ما وحي اللوبة والكمبيوتر بس كجل تهي ولا استمايا سيدا لوك الاري ما يكع كع كع قال ما يلو وانا كع وانا مقلن يجي بساقي سلا خلاص سيق رين مفتوك بعيس عالم مسكيتك عوض هلا ما ولا عوض هلا ما طبع مو هلا لما كنو يكنو يعو صوب حسنا على قبطين لك لما يكنو مالا سوق لي على ساق العفن على ساق دمان بولا كنو يكنو عركي لا هو قال السوق اللي كان ورث ليش يجي؟ كان يبان ما يحكي وساق لا يقدر بس عجاء بس عجاء دولا ومكوي سات كي وفوق لا يغلب بس برد ملالك سرق جلو قال كي وسوال وراح حاجة تبدل مقدشو يا مقدشو ويسات كيون بوم قال كل حاجة كسارة إلا كي رجع وساق كي رب لا تقول هو دعوم باستون بمتك كي جبوت سيجا ما كي ورسيب بقى المدريد هاي سوى ما التخف ليه اسلع على ورا ورا كلا بابا تسمى كده قرابي يمبلو هو يدو هو يندو كاكا ورا انا ورت بركو قرى سي جبوت سيجا انا المقرن فرجيل بكلي ما التخف ليه لما دانا يو انا نيك لترجم اللي بدينا ورا دي حقيقة كنتم كيري كيك اللي سعيب كلا سعود كيك اللي رجبوت كنت سلطين يا مقدشو مقدشو مكبلاو بقى ما قصر يعني عادس كي غشبون حاجة تمين مسخنا مقدشو او عفكش او عفكش شنو مسيا مع الله يا روح دور اسمه مع البربور كواسا الله خدام سيدي ملي جوت سكين قصاد القصاد نص ود على وين او شكاه هم بغلي تا يكو كلو ميلو جديد انا وحن دولنا رجسان في عباد مال تا دول انا نقول دايما ما دام هو فديك وين قبل السودان كقصلكا وحن لهنهي كسي ولا هردي عمينا شيكوين هالكاسي وقوي من دونا برنامج كيو قبل قبل حاجة على الكلمة دو قدام بيسي على دونا يسو تذكر رهر جيسة أما بتاع جرا يا شاد أورنا حضرة هرت شعب جار جيسة فرحان عن كيف لين بيسين ونتي حتى ضد مراح سرد ضد شرف له حور أنو لقول ما يصدح العشان هرجيسان ده كنا ينجوا حور حور ما تحق المقع عنا وقال الماء وستين وصفة عن يسوع دوي أو يسوع عن قبتي دقينا شاء حق ننجوبه خاصة أنا نيجو السلام يا حاج عبد الرحمن يولاكي مصطفى وصفة عن والله يرجع يسوع دوي يا كان الله يمكن قعنت يجوا هيا قار كل كل بحاجة لو يجاني إنه يكون أي قار إيش يجوا سير هيا بكسي ولا غرف بلا أروى أنا كي رأيي عيلو من هاي لازم دي هذا ما سنتا رشيد نور شاء مع مكاسيا ها شو هاي waa ayo soo dhaay adoon hadsan tahay madama hadan nahay baad hoos ka bixi tv aad naga aqbashay inaan ku soo marti qaadno anagu waxaan leenahay barbal reebayna sheekooyinka oo dhan halka wada keenimayno maadaama bandhig aad markaa samaynayso oo aan dib ka sheegi doono xayeysiisidiisana halka laga gudbin doono insha Allah tv yada kaleba aad baa mahadsan tahay rashiid markan iyo marar kalena waan ku soo dhaweynaynaa aad baa dhammaantiin daawad iyo sida wanaagsan ee waqtiga barnaamijkaasi u sifeen inta qasashay inta kaleba dhammaantiin waxaan leenahay aad baa mahadsantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsameeya qaadnadii barnaamijkan igala qayb qaatay oo ay ka mid yihiin caydaruus ismaaciil cabdi cali cismaan cali maano sidoo kale
kale muhtar xiin iyo maxamed gaab iyo dhamaan baad hoon kibir tv halka ku sugan oo dhana aad iyo aad wada salaama iyo xasaasiyad dhamaan ee nimco samriye iyo waliba rashiid nuur sheekooyin badan baa waliba had marka wareysigu dhamaadana aa waliba ayaa kasii buuxsantid maskaxda sidaas iyo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo